تريني كدي مركي حل باردا بارلمان هذا جبلان عضيين عبدي محمد عبد الرحمن وحو هلاي لحظه شنعط اسماعيل عبد الكرو وحو هلاي تضوعط نتيجه القران وعفوا واقع دونو بدبي اكو بلغاركا بسم الله الرحمن الرحيم أوكادي أوكادي قبلها على راس أوكادي ولي نوما دمانين هل شو صعوته ولي نوما دمانين بسم الله وحالا شو جب الجبوبي الحل ما ندى الدورتين بدميه كوبات إيو لترتنيه لترتنيه هي labada saamuhu aha ya soo dhamaatay tiradoodii gudoomiyaha koobaad oo shan tan sano ee soo socota hoggaamin doona baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Shaac Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu helay 65 la tartamihii ku xigay wuxuu helay 7 xubnood baarlamaanka tiradiisa guud waan sheegnay inuu yahay 75 hal xubin ay ka maqan tahay oo jirran tahay intii kalena sidaas ay u kala cadeeyaan 7 meel iyo labana way halloobeen laba ruux baa garan weeyay baqshadii meeshay ka saxiixay lahaydeen laba ruux baa yaa khaldantay labada tiro meen jirin tiradii marka waa noo saxan tahay waa 74 baa codaysay sida waxaa guushu ku helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan yaa sida guushu ku helay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.